waxaan rabaa inaan dul istaago qadiyadda ku saabsan nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo meel kaga dhicisa oo soo noqnoqotay oo ay noqotay qadiyad ay iyadana dadka ku kiciyaan mar walbana soo laabata. Qadiyada iyada waxaan doonayaa inaan si gaaban ugu idhaahdo, horeyna muxaadaro dheer baan uga galay, oo aan doonayaa ciddii doonayso tafaasiisheeda inay hesho cilmiga ah inay u laabato. Waxaan si caawa ka dhahayaa, kow, horta waa la isku waafaqsan yahay qur-aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu wax ogaay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi huwa wa ummiyi, ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna banaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badan waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin. Xuduudda kale xataa tawbad bay ku dhacdaa bay yidhaahdeen, laakiin iyadu inaysan xataa tawbad ku dhicin bay culimmo badan rumaysan. Mas'aladaasi waa mas'alo musallam ah. Ruux muslim oo ilaahay rumaysan inuu nebi Maxamed u gafaayay wax sahlan maaha, in lagu tuhmana wax sahlan maaha. Ama mas'alada laga hadlayaay, mas'aladu waa mas'alo cilmi ah. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Anas ibn Malik xadiidkiisa fi saxiixayn baa ku yimid, xadiid caaisha cinda ahli sunan baa ku yimid, xadiidka kulthuum ibn musطalq zaynab binti jaxshi sunan abi daawuudka ku yimid, xadiidka xafsa ku yidhi cinda shaykhayn, xadiid abi saciid alkhudri baa ku yimid. Mas'aladu mas'ala xadiid badan ku yimaadeen waa axaadiista faraha badan masaajidteedii meeshay ku taalana muxaadaradan ku cadeeyey. Hal xadiid keliya maaha, waxaa laga yaabaa inay wadadood markii masalada ka hadlayeen xadiidka Anas ibn Sahih al-Bukhari keliya dul istaagaan, laakiin masalada xadiis badan bay leedahay. Inay isticaabaan oo masalada xadiista ku soo aroortay kulli ururiyaanna waa ka rajaynayaa ciddii doonaysa. Xadiista masalada ku soo aroortay culimmada sharaxday oo sidaan anugu maray martay, iyadana waan jeclaan lahaa in kutubtooda lagu laabto. Waxaa ka mid a alimaamu nawowi, waxaa ka mid a alxaafid ibnu xajar alcasqalaani, waxaa ka mid a alimaamu alcayni oo fatxubaariga sharxay, waxaa ka mid a shihaabuddiin alqasqalaani oo sharxay isaguna bukhaariga sharxay, waxaa ka mid a ibnu xajar alhaytami faqiihi shaaficiga ahaa ee lahaa tuxfaha lahaa soma xaashiyadii minhaajka saarnay ee soomaalida culimmada inta badan baa u noqoto. Ibn Xajar al-Haytami sharxu shamaa'ilkiisa ba isaga laftiisa kaga hadlay. Waxaan dhihi lahaa marka waa qalad intaasoo culimmaana inaad gaalaysiin weydaan wadaadkan miskiinka ana gaalnimo hadla daba socotaan. Masale cilmiyana maaha, adan masalada haddii lagu gaaloobayo diinta lagaga baxayo nebi Maxamed loo gafay, imaam an-Nawawi kasoo bilaaba oo ibn xajar kusoo xijiya oo qasdalaani ku xijiya oo manaawi ku xijiya oo ibn xajar haytami ku xijiya oo waxaad tidhahdaan diinta waa ka baxeen umalna waa raacay dhah, wax la aqbali karo waa? Inaydaan arkin oo aydaan daalacanin kutubtoodii masalada waxay ka yidhahdeen axaadiista qaabkay u sharxeenna waa ceeb, oo waxay ku tusaysaa ibtilaacini iyo daalacashadiin inay gaaban tahay. Haddaad aragteen ood ummadda ka qariseenna iyadana waa ceeb labaad waay. Masaladuna waxa weeye markay tahay nin maagid, markay tahay cilmi aan loo jeedin meesheeda, taa waxaan dhihi lahaa in badan oo iyaga ka midana oo weliba xaqdoon ahaa muxaadaradii horeen masalada ka jeediyey markay dhegaysteen qaar fara badan baa ka noqday, weliba qaar fara badan baa intay ii yimaadeen bay cafi weydiisteen oo yidhahdaa sheekhuna saamax, masaladan si khaladaana loogu dhigay. Baxtigii muxaadarada marka aragnay waxaan ogaanay masaladan inay tahay masale ay culimmadu ka hadleen. Isla baxdiga laftiisa waxaan ku caddeeyey axaadiistaasi siday kutusoo saxaabadu u sheegeen aimaduna u fasirtay inaysan marnaba ka dhalanaynin nebiga meel kaga dhacinaysa ku ahayn, laakiin fahamkeenna uu yahay san inagu fahamsannahay iyo dhaqankeenni markaan ku miisaanno markaasay isu bedeli kartaa inay tahay meel kaga dhacda, laakiin dhaqankoodii iyo waagii iyo xilligii iyo meeshoodii ceeb ma ahayn. Dhaqan soomaali baad la aadaysaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka caamada ah oo iyagu aan wax baari karin masaayishaan ka baarandegi karin shalaytadan qoyanay mise darra wiil dhallinyaro ah
ba Ethiopia wuxuu iga soo diray WhatsApp ka fariin iga soo faray wuxuu yiri Sheikh Umar oo horta murtad baad dhiigaagu waa banaay ko ilaahayna janno ku gelin maayo xaraam bay jannadu ka tahay war maxaa dhacay nabiga aad ka dhacay war bal ii soo sheeg xaqiiqda ka dhacay soo saas iyo saas maadaa si fudud maana ka doodin inaan gaalahay kalama doodin inaana jannada galaynina kalama doodin iyo inaan galayo toona laakiin si fudud aan mas'aladii waxaan ugu diray axaadiis ku soo aroortay waxaan u diray aqwaash ahlul cilm waxaan ku diray meesha ka raadi wiilkii waa soo degay waxay hadda ii maraysaa inuu soo gaadhay oo yiraahdo sheekhow sidaas aan ahay noocaas aan ahay khayr Allah ku siiyo bal muxuu ahay waan fiirinaya aqwaash ahlul cilmiga laakiin wax badan baa ii kordhay waxaa ii dambeeyay marka dambeynaa dhaha khaladkii ka laaw sheekhu bal janno ma geyn karsiday laakiin fi nihaaya markuu qarxo inaa mas'alada waa qaldantay marka mas'aladani waa mas'ala noocaas ah dadka caamada iyo dalabatu cilmiga waxaan dhihi lahaa masaa'isha noocaan oo kale ah kutubta ku qoran axaadiistu ku soo aroortay cilmiga ah haddaad baari kartaan walaalayaalow baadha ka baaraandega haddaydaan baari karayninna ka gaabsada ugu yaraan amma inaad caytanto aflagaadooto wax xukunto mas'aladana aadan aqoon lahayn wadaad gaabiyey aad ka dhegaysatay khalis baad geli kartaa